اهي وبركاته دمان اصحابته اي احبابته ان جعلها ملك استوى جوكتان الهي سبحانه وتعالى واجبات ونصاري ويوم القيامه انه ويدينيو واين ان كفكين كرين ايا جيره واه انينو حق يسو شيغنو ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إلهي سبحانه وتعالى حلي قوة قرية وحا إلهي سبحانه وتعالى دوميس أسود جيه وكتابك إلهي مركو إلهي عديي وإلهي سبحانه وتعالى واضح كدقي سعد كتابك وحول بنور الله إلهي وسود جي وناقة لقاري كرو ذاتك إلهي براي كتابك إني قريان ماهي وإني أمدوض إيه ذاتك وذا قارسيان وحكا لنقر كوذا مصارنا واجب كوذا وحصارا وحوي إني قتان ما على الرسول إلا البلاغ قفك يعني رسولك إلهي سبحانه وتعالى أصدره وحالا قرب عددك إنو قارسي إني قاتان إناني قادن إساق مسؤولية دي سماها إساق وحالا قرب سيوا ناكسن إنو أقوتو أقارسي رسالة دي إلهي سبحانه وتعالى وصوفري ولماذا إيادتك أقوانت له إيادتك وحقارتك أهنا وحالا قرب إنا إيادتك أشيغان وحي إلهي سودجي إيا وحا أقوة ناكسن إيادتك إني قاتان إناني قادن إياق حلك وضا ماها منا صارنا marka raali ka ahaada hadaan waxyaalo badan aan soo celceliyo naftayda aan doonayo inaan ku badbaadsado yowmal qiyaama nabigu kaleey salaam salaam markii uu risaalada dadka gaarsiiyo wuxuu dhihi jiray ala hal ballaghtu allahumma fashhad warma idin gaarsiiyay ilaahay oo marxaatika noqo inaan gaarsiiyay risaaladiisa halkaas ay ku dhamaatay mas'uuliyadiisa halkaas ay ku dhamaatay ilaahayna marxaatib uu gashaday inuu gaarsiiyay marka qofka daaciga ah ama risaalada gudanayna waa sidaas oo kale nabiga kaleey salaam salaam wadadiisa booy ala hal ballaqtu allahumma fashhad wi ilaahumma rxaatika noqo shalay waxaan ka hadlay soomaali waxaan iri saddex qodob bay u baahan tahay saddex arrimood oo soomaaliya u baahan tahay si ay adduun iyo aakhiraba ugu badbaado in la xusuusiyo waa waajib waana ka soo sheekeeyey labadii qodob oo hore oo ahaa saddexda arrin haddaan idin xusuusiyo Soomaaliya u baahan tahay maanta ugu baahi qabto waa koow inay Ilaahay la heshiiso oo Ilaahay u noqoto oo dambiyada ay gasho ka toobad keento oo saxdo oo hagaajiso oo toosiso Ilaahay inay la heshiiso iyada dhexdeedana ay markaa heshiiso iyada dhexdeedana dulmigii kala gaaray iyo dhibaatadii kala gaartay ay ka heshiiso inta isu timaado qofkii wax lagu leeyahayna uu ka garbaxo kii wax sheeganayaana uu gartiisa sheegto oo cadayntiisa la yimaado ama kan kale u dhaarto hawshana lagu kala baxo ama la iscafiyo ama la iscafiyo ama sulxi la sameeyo oo dee wixii laga heshiiyo wa sulxu khayr fa aslixu baynahuma wa aslixu daata baynakum bu ilaahi subxaanahu watacaala u leeyahay marka taasuna ila hadda aniga ogaantay kullay ma dhicin ummada Soomaaliyeed dhexdeeda kama dhicin waxa jira dad siyaasiyiina oo jagadoona oo qabaailka jaranjara ka dhigta oo magacyada reeraha ay ka mid yihiin yaani ku doonta jago iyo xoolo iyo waxay rabaan iyo ku doonta magac oo meelaha ku kulkulmay dalal kale ku kulmay ba jira oo jagooyinkooda siyaasadeed u kulmayay iyagu waxay heli lahaayeen laakiin ummadii Soomaaliyeed ee wax kala gaareen ee muslimka ahayd intay isu timi meel heshiis ma kala gaarin meela waa dhici karta qabiil qabiil baan maqalnaa laba reerood oo isku dhow oo masan heshiinay hadda sidii dorraad aan ka maqlay idaacadaha iyo meelaha iyo shir laba reer oo mudug agteeda degan oo maaragtay ka shiray odayaashooda iyo dadkoodii isu yimaadeen musalaha noocaas la yiraahdaa taas la yiraahdaa taas ayaa la yiraahdaa dadku inay isu yimaadaan geed hoostiis isu Soomaali sidii aan jirtay ee keeshiiso marka waxaan ku horta inay Ilaahay la heshiiso Soomaaliya oo dambi baynu galnay waana ka soo sheekay shalay shariicajalkii hore u noqo
dembiyadaas la galay kitaabkii ilaahay oo la xoray, shariicadii ilaahay oo la diiday, ilaa iyo dowladdii dimuqraatiga ahayd iyo dowladdii isdoorashada ahayd, kadibna dowladdii kacaanka ahayd culimmadii oo la laayay, kitaabkii ilaahay subxaanahu watacaala la diiday, shariicadii dad muslimaanaha la diiday in laysku xukumo oo la raaco, diintii oo lala diriray waqtiyada qaarkood, lala diriray salaadii oo lala diriray, cibaadadii oo lala diriray, xijaabkii oo lala diriray, waxaasoo dhammay dowladdii kacaanka iyo waqtiyadeeda way dhaceen. Kadibna waxaa dhacday dulmi badan oo laysu geystay, oo dadkii Soomaaliyeed dhexdoodii ay dagaalameen, oo dagaalo ehliya dhaceen, oo laysdhacay, oo laysboobay, oo laysdilay, oo dhiig badan la kala galay, la daadiyey dhulka lagu daadiyey, dhiig badan oo dhulka lagu daadiyey, oo Soomaaliya ay daadisay, Frenji ma daadin, Amxaarna ma daadin, Soomaali baa Soomaali ka daadisay oo dhulka ka dharjisay dhiiggoodii. Dadkaas dhiiggoodii dhulka uu galay, arrinkoodii weli meel lama saarin, Ilaahay ma ilaawin, Ilaahayna way u xisaabsan yihiin. Ruux muslim ah oo ashahaadanaya oo tukanaya, dhiiggiisu hadir maaha, yaa dhiiggiisu hadir maaha, Ilaahayna wuu ka caroodaa, caro weyn buu Ilaahay ka caroodaa. ديك حق درر لو ضادي ولا تقتل النفس التي حرم الله الا بالحق بو الله سبحانه وتعالى ليه مركا تاسنا وان لغه هشيو وحان اري مركا مرك الله لله هشيو او ددكو دخدود ايغو هشيان قودوبكا سدخاد وباهانتاي مركا وا دولدنيمو دولدنيمو دولدنيمداسنا وخي كو ديسانتا او ديستا دد هشيسا امد هشيسا اس اوغول وحسلا اوغول وحكو هشيساي dadka ay hoggaaminayaan iyadu markaa doorato si xor ah oo cadaalad ah oo xaq ah u doorato oo xor ah, aan cid ku khasbin oo cid u soo yeerin oo dibad looga keenin oo cid kaleeto ayan ku soo fardin oo laaluush iyo musuqmaasuq aan ku dhisnayn, ee dadku xortooda intay codkooda ku doortaan yiraahdaan qofkan iyo qofkan iyo qofkan baanu dooran oo aanu rabnaa inay arrimaha noo maamulaan. Ilaan dadku dowlad kama maarmaan, dowladnimo lagama maarmo, la'aanteedna adduunku ma socdo, laakiin waa inay dadku iyagu rabitaankooda ay markaa dadka ku doortaan oo ku xushaan oo dadka ammaanada u leh, dadka wanaagga u leh. Haddii ay markaa dadkaasi ku xumaadaanna iska bedelaan oo dhahaan kanuna ma anfacayo, waa bedelnay, la xisaabtamaan. Waxay kala xisaabtamayaan ay noqonayaan waxay u dirsadeen. ilaa qofkan yacni wax loo mas-uuliyadda loo dhiibay waa qof wax la raaciyey, shaqaa loo dirsaday, shaqadii hadduu ka soo bixi waayena waa la bedelayaa. Dadku doorashada ku xigta ayay tuurayaan, bannaankay ku tuurayaan, mar dambena ma soo noqonayo, taariikhdana ma soo gelayo, halkaasay marka lagu kala baxaya. Marka saddexdaa qodob baa loo baahan. Maanta cinwaan baan soo qoray, waxaan idhi Kismaayo iyo Dubay, lacalla inaad yaaban tihiin maxaa dhacay aan Kismaayo iyo Dubay usoo qaatay. Waxaan u soo qaatay qodobkan aan ka hadlayo, oo dowlad maxay qabataa, xukuumad maxay qabataa, hoggaan muxuu qabtaa, nidaamku muxuu qabanayaa, sidee wax u qabanayaa, ayaan muqaarana yar ama isbarbardhig yar aan ka sameynayay. Waa yaab. Waxaan xusuustaa iigu horreysay horta magaalada Dubay la yiraahdo ee imaaraadka carabta ku taala, 7 imaaro weeye sidaad garanaysaan, 7 imaaradood weeye isu tegey, alimaaraad alcarabiya almutaxida baa la yidhaahdaa, isu tegey. Marka 7-daas Abudabi iyo Dubay iyo Sharja iyo Cammaan iyo Ra'sul Khaymah iyo Umulquweyn iyo Fujayra, 7-daas waaye, 7 amiir baa ka tiri, waa isu tageen, waa midoobeen, dowlatulimaaraat alcarabiya almutaxida bay dhisteen, laakiin mid walbaaba maamulkiisa hoosena waa leeyahay. Midda ugu weyni waa Abudabi, uguna dhul baaxad weyn, uguna ballaaran, batrool kale, xukunka iyo siyaasadda laga maamulo, itixaadka meeshiisa laga maamulo, halkaas waay. Midda labaad oo xagga xuquuqda kusoo xigtana waa Dubay, magaalada Dubay. Laakiin hadda adduunku wuxuu yaqaanaa Dubay buu yaqaanaa, badanaaba 6 kale xataa Abudabi xataa baa la ilaawaa, Dubay baa la yaqaanaa. Dubay maxaa dhacay? Dubay, Dubay maxaa dhacay? Ani markii ugu horreysay magaceeda aan maqlo, niman aanu qaraabannahay baa xoolageystay, nin aan walaalo ahayn baa wuxuu ka shaqaynayay arigaas sidii Dubay loo geyn lahaa. Waa 1972. Imaaraadka carabiyada waxaa la sameeyey 1971 baa isu taga kow ay sameeyeen Dubay iyo Abudabi. Marka dadkaas reer Qandala
iyo reer bariga dhinacaas doonyaha leh oo ariga iyo maydiga faleenka iyo maydiga lubaanta yani dhoofiye iyo waxay geyn jireen dubay markii hore yeman bay geyn jireen markii dambena dubay baa furantay dubay baa doonyaha markii tagi jireen muddo dheer ay soo socon jireen dhowr iyo toban cisho waagaasaa horta iigu horreysa anoo nin yar ah waxaan anugu ku faraxsanaa keliya shaatiyada iyo surweelada iyo alaabta iyo la iga keenayo qofkan dubay buu ka yimi maasha allah alaab badan buu soo gaday suuq meeshu waa suuqyo dukaamadeeda waxeeda waxa yaalla badaa'icda taalla adduunka taalla ayaa laga sheekeynayay markaasaa iigu horreysay horta maqalkeeda ha yeeshee ee berigaas soomaaliyana dowladdii kacaanka ka jirtay dowladnimadii soomaaliya oo lixdankii soo bilaabatay xornimada qaadatay baa socotay soomaaliya dowlad markaa kor u socoto weyn bay ahayd nidaamka markaa yacni hadba joogaya marna nidaam dimuqraatiya marna nidaam militari ha laakiin dowladnimada soomaaliyeed dowladnimadu waxay ahayd yacni qaran iyo dal iyo dad iyo ummad midaysan oo la yaqaano meel lagu yaqaano xuduuddeeda la yaqaano oo maaragtay dowladnimo waxay ahayd fiican oo meel fiican maraysa dhinacyo badan markaa dubay waxaa kaga horreysay soomaaliya an waxaan xustaa dadkaas aanu qaraabada ahayn qaarkood oo doonyaha ariga geysanaya soomaalida inay tujaarta dubay ay ka codsan jireen inay la shirkoobaan dhulka kula shirkoobaan maadaama ay soomaalidaanu lacag haystaan adduunku tilkale iyo nudaawulahaa bayna annaas rag aan garanayo oo aanu qaraabo ahayn baa qaarkood waxay dhihi jireen odayaashaas reer dubay ganacsatada ahay walaalow adaa lacag haysta kaasha niyo soomaaliga ila shirkoo dhulkan dubay aan meelahan gadano dhulkan aan gadano oo waxbaa furmaayey markaas adduunba furmaayey waxaana madax ka ahaa markaas amiirka hadda jooga ee maxamed bin raashid aabihiis raashid bin saciid al maktuum nin aragti dheer odayaashii hore abuu ahaa waa dhintay 1990 buu dhintay allahu naxariisto anagu markaa dal dee waxaa nahay dhisan qaran dhisan maxaan kuu sheegaa beri hore ee iskuulu leeyahay erbor waa leeyahay nidaam waa leeyahay diyaaradaha taga yurub bay ka yimaadaan oo tagaan laakiin dubay markaas weli xaaladdu waa iska soo bilbilow bay ahayd hadda dubay maxay tahay horta dubay maxaa tahay aan dubay kuu sheego horta dubay imaarada la yidhaahdo masaaxadeeda ama dhulbaaxadeedkeedu waa 4,000 oo kilomitir oo laban laaban ama square ah sida la yidhaahdo 4,000 oo kilomitir oo jibaaran yacni square kilomitir 4,000 oo kilomitir nambarka meel ku qoro marka si kale haddaa u dhigto 4,000 oo kilomitr waxa weeye 80 kilomitr oo dherer ah 80 kilomitr oo dherer ah iyo 50 kilomitr oo ballac ah weeye 4,000 oo kilomitr waaye oo square kilomitr waa masaaxada imaarada dubay xeebteedu waa xeeb yaroo kooban oo iska khaliji ah waa dhul saxara ah baad ma leh buuro ma leh xoolo nool ma leh xoolaha ariga annaga u dhoofin jirnay mar walbaba ilaa haddana u dhoofinaa geel iyo ari iyo lo waxba ma jiraan xoogaa geelay meelaha marmar maalaan oo dhaqdaan ma jiro maahayn beero ma leh waa saxraa waaye beero ma jiro webi ma leh mawaarid kaleeto oo macaadin iyo adduunka ma jiro batroolku wax yar abudabi baa ugu batrool badan dubay wax yar iyo shaariqa kuwa kale wax weyn saasa male waayahay dubay waa taas jubbada hoose u kaalay marka aniga waxaan ihi jubbada hoose waxaan usoo qaatay waa gobol ka mid a gobollada soomaaliya maaha soomaaliya oo dhan dabcan soomaaliya iyo imaaraat alcarabiya almutaxida haddii la yidhaahdo imaaraatka oo dhan marka laysku daro bay gobol soomaaliya la mid noqonaysaa laakiin baaxadda dhulka dubay iyo jubbada hoosaan isu qiyaasayay oo aan comparison waxa la yidhaahdo ama muqaarana carabiga ama isbarbardhigid ileen isbarbardhigid waa nooc cilmiga ka mid ah oo aqoonta adduunka waxyaalaha marka la rabo in la fahmo daraasaadka ijtimaaciya ama arrimaha bulshada
waxaa la daraaseeyaa wadanka juqraafiyadiisa, waxaa la daraaseeyaa siyaasadiisa, waxaa la daraaseeyaa hogaamintiisa, waxaa la daraaseeyaa bulshadiisa, dhaqaalihiisa, mawaaridiisa, resourceskiisa, waxaasoo dhan baa la daraaseeyaa oo dhinac iyo dhinac walbaa laga eega, duruufaha siyaasiga ku xeeran baa la eega. Kabacdi ayaa marka waxaa kuu soo baxaya inaad fahamto xaggee wax ka jiraan. Aniga su-aalaa idin weydiiyey marka, xaggee wax ka jiraan? Su-aalaan isweydiinay mugta, Kismaayo iyo Dubai xaggee maxaa qaldan, xaggee wax ka jiraan baan mugta. Marka kow aan ku bilowna macluumaadka koowaad, jubbada hoose waxaanu irinaa masalan waa hadda dowlad goboleed soo maaha, dowlad goboleed waliba jubbada hoose keliya maaha ee jubbada dhexe ku jirto qaybo kale ku jirto ayaa dowladda la yiraahdo Jubbaland masalan hadda oo stateyada ama dowlad goboleedyada hadda Soomaaliya kamida. Laakiin aniga waxaanba soo qaatay gobol kamida, dowlad goboleedka gobol kamida oo ah Jubbada Hoose, ma ku jirto Jubbada Dhexe, ma ku jirto Shabeellada Hoose haddii wax ka gaaraan, ma ku jirto gada haddii dhinacyo ay kaga jirto, ma ku jirto oo dowlad Puntland yani Jubbaland raacsan. Waxaa soo dhan ma ku anigu Jubbada Hoose keliya, Kismaayo iyo agaarkeeda yaan khusaysa. Kismaayo ama Jubbada Hoose, halka Dubai ay ka tahay masaaxadeedu, xukuumadda Dubai ay masaaxadeeda ama imaarada Dubai ama dowladda xukuumadda Dubai oo ka mid ah Imaaraadka Carabiya, halka 4,000 oo dhulkeeda dhan ay haysataa ee Rashid bin Saciid Al Maktum uu ka talin jiray, haddana Maxamed bin Rashid Al Maktum uu ka taliyo, waxa weeye 4,000 oo kilomitir oo square sanari. Jubbada Hoose waa imisa bugaagta u noqda? Jubbada Hoose oo Kismaayo agaarkeeda waa imisa? Waa 61,000 oo square kilometer, 61,000 oo square kilometer. Labada tiro waxaan idinka codsanaya inaad isku dhinac qorto, 4,000 meel ku qor, square kilometer 70, 61,000 dhinaca kale ku qor. Waa comparative baan sameynayna, qaliyo warqad soo qaado. 61,000 oo square kilometer waaye Jubbada Hoose, Jubbada Hoose keliya waayahay. Macnaha si kale haddaan kugu dhigo waxa weeye dhererkeedu wuxuu noqonayaa Jubbada Hoose 300 oo kilometer, 300 oo kilometer. Gaarigu imisuu jaraa? Wuxuu jari karaa 100 hadduu ku socdo 3 saacadood uu jaraya, 120 hadduu ku socdo laami fiican uu jirona wuxuu jarayaa 300 kilometer taqriiban. Yani wuxuu jarayaa 2 saac iyo bar waayahay. Ballacana waxay noqonaysaa marka masaaxadaasu, ballac waxay noqonaysaa 200 kilometer, marka 200 by 300, halkaas baa waxaa kasoo bixi kara 60,000 oo square kilometer. 60 weyba ka badantahay, waa 60,000 waayahay. Halka ay dhig Dubai, waxaan iri imaarada Dubai malaha xeeb dheer oo weyn. Xeebta Kismaayo Jubbada Hoose waxay kasoo bilaabataa xuduudda hadda Kenya iyo anaga noo dhigan Ras Kamboni iyo magaalada Kiunga la yiraahdo ee u dambeysa, u soo horeysa ama inoo soo xigta xuduud ahaan dhinaca Kenya. Ras Kamboni meesha u dambeysa inaga ah, degmada u dambeysa waxaa ku dhegan degmada la yiraahdo Kiunga ee Kenya, waa isku dhigan yihiin. Halkaas kasoo bilow erifkaas, kor u soo soco ilaa Shabeellada Hoose oo Baraawe agagaarkeeda aad ka timaado, masaaxa aan ka yarayn 400 oo kilomitir oo dherera oo badda keliya ah ayay Jubbaland Jubbada Hoose haysataa. Oo ka soco xagga xeebta, Jubbada Hoose waxay leedahay webiga la yiraahdo Jubba ee weyn ayaa soo dhex mara ilaa uu goob weyn kaga shubo Indian Ocean-ka, uu shubo webiga ballaaran oo marar badan baad aragteen dowlad goboleedyada iyo markay ku shiraayaan Kismaayo inay isku soo sawiraan meesha xeebta, aad bay u mahadsan yihiin inay isku soo sawiraan. Webigaas uu ku yaalla Dubai webibiya male, waa meel oomana ah oo saxara ah. Jubbada Hoose waxay la dheer tahay beero
aad u hodan u ah oo ilaahay subxaana watacaala uu hodannimo siiyey, wax walbi ka baxaan. Oo haddaad saas ugu riddo qamadiga soo baxayo, bariisk soo tuur, sonkort soo tuur, maxaan kugu sheegay, digirt ku tuur soo tuur, yaanyada soo tuur, tufaax soo tuur, maxaan kugu sheegaa mosk soo tuur, wax walba ilaahay subxaanahu watacaala uu ku manaystay bifadlihi wamanihi uu nasiib u siiyey dadka soomaalida meeshaa degan iyo maamulkooda iyo hogaantooda ayuu siiyey ilaahay subxaana dhexal siiyey. Adduun la wadaagaa ma jiro, cid la wadaagtaa ma jirto. Ilaahay baa siiyey, ilaahay baa wax qaybiyey deeqdiis. Huwa aladii yuqasimu larsaaq, ilaahay baa qaybiyey. Marka beerahaas iyo dhulka barwaaqada ah ee jiqda ah ee nicmada ah Dubay ma ku taallo, waa saxra cad oo nag ah, geed aanu ku olayn. Waxo dhan ilma waaba 80 kilomitr oo saxra ah, 80 kilomitr waaye oo saasa iyo saan sheegna 50 kilomitr, gaarigu hal saac buu kusoo marayaa gees ila gees, haddi dher rasaa loo dhigo Dubai weeye. Dhanka kale waxaan ku yiri weli bay leedahay tan uma leh, beeray leedahay tan uma leh, barwaaqay roob bay leedahay tan uma leh, xoolay leedahay nooc walbalo saddexda meesi ah tan uma leh, geel iyo ari iyo lo baa jooga jubbada hoose, midna kama joogo Kismaayo. Waa in Soomaaliya looga keeno, India laga keeno, Pakistan laga keeno, Australia laga keeno, New Zealand laga keeno, hilibkay cuni lahaayeen. Kan uma baahan, halkan Ilaahay waa ku beeray, Ilaahay baa ku beeray. Geel iyo ari iyo lo isdhinac daaqaysa taala waaye. Nicmooyin kale oo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey baanan hadda gelihayn, waayo waxaan rabaa warka inaan usoo dhaco su-aasha xaggee wax ka qaldan yihiin. Maxaa dhacay qaylada iyo qaxarka iyo wareerka iyo dagaalka iyo dhibta iyo buuqa yaa iyo qarabta iyo isdaba wareega iyo isdaba orodka maxaa keenay nicmadan taalla waayahay. Marka labadii meelood oo saas kale ah, horta asaaska waa saas, meel yar oo magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda keliya ah iyo gobolka Jubbada Hoose, meel webiye leh oo biyo leh oo wara leh oo adduun leh, meel aan waxba lahayn, meel bad dheer leh oo kalluun iyo nicmooyin kale ka buuxaan aan mid aan lahayn, meel xoolihii oo dhan ay buuxaan mid aan lahayn. Intaas marka laga soo tago, waxaa dhacaysa haddana waaqicu waa wax kala bedelan. Maxaan aragnaa laakiin anaga waxaan aragnaa meeshaas yarta ah ee 80 kilomitr ah, yaa dadkeeda populationkeedu waa 220,000 taqriiban, xisaabku dambeeyay 2019. Dubai muwaadiniinta imaaraatiyiinta ah ama reer Dubai ah ee ku nool, muwaadiniinta ku nool dalka u dhashay waa 220,000 taqriiban, 230,000 taqriiban, waa xaafad Muqdisho ka mid ah taqriiban. Isla mar ahaantaasna waxaa ku nool magaalada Dubai 3 million iyo ziyaado 4 million taqriiban. Inta kale waa ajnabi, 90% iyo xoogaa waa ajnabi dibadaha ka yimi oo waddanka kula nool dadka meeshaas kale ku nool. Taas waa arrin macquul ah oo basiida, waaba yartahay waxyaala macluumo kaleeto aynu ku darno. Halka innaga dhulkan iska ballaartay Jubbaland, Jubbada Hoose halka aan leeyahay 61,000 oo square kilometer oo barwaaqo iyo webiyo iyo xoolo iyo wax walbiisaan yihiin ceegagan, waana haddana waa cidla dad ma joogo oo dadna ma soo maro, kor dad ka yimaadaana ma soo maraan, oo Afrikada kale wax ka yimaada oo soo mara oo marin u soo maraana ma jiraan. Dekaday leeyihiin wax kalama soo degaan. Bani aadamka adduunkuna wuxuu ku tashadaa isagaa isku tashada. Fiiri adigu dukaan marka hadda aad ka furato Nairobi, yaa ku tashanaysaa? Bani aadamkaas dhulka marayaad ku tashanaysaa Soomaa. Islii xaafada la yiraahdo ee Nairobi waa laga taajiray Soomaalidu, kheyr bayna ka heshay Soomaa. Ahaa, nin baa dukaan lahaa, nin baa daaro lahaa, wadaaru dhistay, adduun buu dhistay, iyay ka taajireen.
يكتاجرين ما الصومالي بيكتاجرين ما الصومالي بقى وحكة قضاء تكري يأي يندتك يكفى إيديان إلا يكون قالوغا إمانايا ألابتا لغا إبسانا يا إسلي رواندا لغا إمانايا ألابتا لغا إبسانا يا دكان كيا لا إسلي وحالغا إمانايا إيواندا دكان كيا لا إسلي وحالغا إمانايا ربروندي دكان كيا لا إسلي ee masjidka sigiska u dhow ayaa wax laga iibsanaya maxaa dhacay bani aadamku waa isku nool yahay bani aadamku waxbu kala bedesha alaabtan uu Soomaaligu iibinayo xaggee ka keenay China ka keenay China ka keenay Dubai buu ka keenay isagu ma sameeyeen Pakistan buu ka keenay Turkigu ka keenay idan bal fiiri Turki iyo Soomaali iyo Ugandees iyo Kenyati iyo Burundis iyo Rwandees iyo Congo yaa ayaa wax kala iibsanaya shilinkoodi waa ku dhex wareegaya kanu ka iibsanaya kanu ka soo iibinaya kanu alaabta u baahnaa kanu keenaya Soomaaligaana keenaya kanu ku siibinaya kanu ku siibinaya hadda ay bani aadamku waa isku tashada jumbada hoose midalan waana haddii kaliyad markaan jumbada hoose kaliyad ma aha gobolka bari ba lamida ee shabeelada hoosa lamida shabeelada dhaxa lamida hiiraan ba lamida ee guduud ba lamida ee gal mudug ba lamida nugaal ba lamida sanaag ba lamida bari ba lamida dhamaan waa isku mid mid walba iskiis bani aadam kale uu la shaqeysan kara hadda dawlad goboleed hadda sida ay u qaybsantay u qaybisana jubbada Jubbaland waa dad doon kale inay ku tashato way ma aha Soomaali kaliya in maxaan ku sheegaa tii maxay ahayd tii dhexda hada ku jirtay idaaradkan Galmudug waxa weeye kaliyad isku ma tashanayso Puntland kaliyad isku ma tashanayso Soomaaliland iyada hadda dawlad waxaan u nahay gaar ah jiri waana hadalkooda anagu waa ixtiraamaya hadalkooda iyo maratay maratay go'aankooda waxa weeye waxaan nahay dawlad gooniyeed iyaduna waa kaliya waa isku filan tahay mid walba adduunka kale ba adduunku bani aadamku isaga isku tashada marka Dubai waxaan iri dadkeedu waa 220,000 dhulkeedu waa 4,000 oo kilometer square laakiin xaggee ka keentay sidan inay noqoto xaggee ka keentay maxaa dhacay sirtaan idin sheegaya hal qodob waayana hal qodob waay reerkan hadda Dubai xukuma reer Rashid bin Maktoum إلا يكون يتضبط بغل إزياد حكوميا ماشا إمارة أنك سوقادنا إلى هدى صدح أضي صدح فع أنك سوقادنا أمير كهدى جو محمد بن راشد أبيهس راشد بن سعيد المكتوب يأوويهس سعيد المكتوب وحالها ينفيشن يأركتي soo hoggaanka Dubai maaha iyagu haa soo dhurufta wax iska maaratay meel saxara ah oo cidla ah oo la fadhiyo soo maaha odagaas Saciid bin Maktoum wiilkiisuna uu ka sii qaatay oo Rashid bin Saciid al-Maktoum isagana uu ka sii qaatay wiilkiisa oo Maxamed bin Rashid al-Maktoum oo ninka adduun jooga ah waxay ka mid isnaayeen hal vision halka vision muxuu ahaa magaaladan inagu waa yarnahay xoolo badan ma haysano adduun badan ma haysano lacag ma haysano maxaan ku tashanaynaa bani aadamka kale waxa uu haystaan ku tashanaynaa taasan ka noolaanaynaa dadkeennana ka noolaynaynaa oo sidee uga noolaanaynaa magaaladan deked yar waaye markaas deked aad u yar oo alaabta turka lagu soo dejiyo waaye turka lagu soo dejiya qofka turkiga si ceel macaan oo kale aad ma arki jirteen ma soo gaarteen ceel macaan iyo deked dabiici ah yani markabku xaggaas u istaagaya alaabta waxa lagu soo daldalaya laashash yar yar doomo yar yar marka waxa jira saas iyadoo ah waxaan ku tashanaynaa dadka kale aan ku tashanaynaa bani aadam kale meeshaan anaga waxaan ka dhigaynaa qofku waxba xurriyad wax soo degso waxaagana dhoofso haye ana maxay waxba ka qaadi ma cashuurna ka ma rabo maxaa dhacay free port waa sahlan kaalay bas waxa la kala qaadanaya khidmadda bas
khidmada kirada alaabta qofku aanu ku soo galayo gurigu kiraysanayo alaabtu iibsanayo waxa laga faa'iidayaa marka meeshii 10 doonyood ay iman lahayd waxa imanaysa 100 doonyood meel aan canshuur iyo qajajac iyo halkan nidaam ku xir ama jooji istaaji jamaari ka qaad custom ka qaad xagga ka yaal aan lahayn oo lagu yiri waa free board waa banaan tahay keenso alaabtaada degso si nabad ah iibso haddana qaad dib u rar haddaad doonto dalka waxba ha gelinin haddaad doonto waxba ha ka iibinin haddaad doonto free waada waa banaan tahay muxuu rabaa dadkan soconaya bani aadamka ilan kala faa'iidaystay isagu dadna ma hayo xoolana ma haye bani aadamka kale jeebkooda ku tashaday fikirku kaasuu ahaa kow fikirka labaad oo ay ku tashadeen wuxuu ahaa annagu dad yar baan nahay oo aan tiro badan lahayn haa sax wey marka adduunka kale oo naga tiro badan oo boqolaal milyan ah isagaan waxaan u samaynaynaa meeshu wax ku kala bedelan lahaa orodka isku dhaafi lahaa oo sidee taas ku dhacaysaa bani aadamku sow jabaan kama imanayo haa sow jaina kama imanayo haa bariga sow australia kama imanayo haa sow kuuriya kama imanayo haa oo sow uma socdo galbeedka kale oo fog sow uma socdo ingiriis haa sow uma socdo jarmal haa sow uma socdo maxaan kuu sheegaayey ilaa iyo maraykan ilaa iyo yurub haa meelay ku nastaan oo safarta ku kala bedeshaana u samaynaynaa annaga hayo maxaan ka faa'iidaynaa bani aadamkaana soo maraaya nasii maraaya transitka ah isagaan ka faa'iidaysanaynaa bis wax kalama la-aan kama markaa waxay dhisteen deked weyn iyo airboor weyn iyaga boqolaal jeer buu ka weynyahay imaarada oo dhan mindhaa waa rubceed haddii masaafo ahaan loo fiiro laakiin airboor weyn dabcan hadda kama sheekeynayo airboorkan siduu usoo tadawuray airboorka dubay ee aad aragtaan ee 10 airboor ama 10 garoon ee adduunka ugu aalisan hal maalin saan kuma noqon istraatiiji iyo waxaa ka dambeeya istraatiiji iyo talo iyo ra'yi laakiin falsafada arintan ka dambeysay wuxuu ku sheegayaa ninka hadda amiirka ka ah ee la yidhaahdo maxamed bin raashid al maktuum ee amiirka ka ah oo dadkiina wax akhrinaya oo siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka iyo dalalka inay siday dalalku isu bedelaan ka waramaya jecel inay bartaan si dalkooda ay uga waxayaan way akhrin karaan laba kitaab oo khaasatan uu isagu mudakaraadkiisa ku qoray ama fikirkiisa uu ku qoray taariikhdii dubay iyo waxay soo martay mid waxaa la yidhaahdaa ru'yatii my vision baa mid la yidhaahdaa midna waxaa la yidhaahdaa 50 caaman ama 50 sano isbedeladii ku dhacay imaarada dubay iyo oo taariikhdaas ka mid a marka laakiin saddex arrin buu kusoo khulaaseeyey oo uu yiri falsafada dubay iyo sida dhismaheeda loo sameeyey bay ku fadhidaa airboorkan ha noqdo diyaaradan hadda adduunka number 1 ka ah ha noqoto dekedan Jabal Cali ha noqoto oo maaragtay dee wax kasoo degaan oo shirkadan DP World magacaasa laga yaabaa inaynu naqaano inagu markii hore mawaani Dubai baa la dhihi jiray mawaani Dubai dekedaha Dubai dekeda Mina Rashid ee dekedii hore ahayd ee yarayd ee dhisteen berigii hore ayay maamuli jirtay kadibna khibrad bay kasbadeen way ballaaratay sida dekedaha loo maamulo shirkadii way ballaaratay dekedo kale oo adduunka 78 dekedood oo adduun ka mida Maraykan iyo Yurub iyo Aasiya iyo Latin America ayay maamushaa DP World DP World ma aha keliya u malaynina inay dekedo dhowr oo meelahana maamusho waxayna ka mid tahay 10 dekedood ee Jabal Caligan ay maamusha ee adduunka ugu weyn middle east ama bariga dhexena oo wadamadan carabta ilaa iyo masar ilaa iyo morocco ilaa iyo meel walba gaar wadamadan carabaha iyo intan dhexe oo dhan iyo aasiyadan dhexe oo dhan waa dekeda koowaad ee ugu weyn waaye Jabal Cali waa dekeda koowaad number 1 marka waxaan oo dhan taariikhdeeda dib isaga dhigay meeshii yarayd ee jubbada hoose ka yarayd ee jubbada hoose aadka uga yarayd ee aan resoursiga lahayn waxay ku fikirtay iyadu waa dad yartahay waana dhul yartahay
بني آدم ككل حوله سأن كفى إيديستو إيربور كان دات كيدو يدو على بغي لباتن سند كينا وحا مره إيربور كدوبي سجاشن مليون أو دات أهبا مره سجاشن مليون أو دات أه أيا ترانزيت يو أديكسشو إيربور كان أديكسدان كمرا إذن وحي لو ويلك لو دكتي ولو دكتي ويلك أو جيدا إذا دونا يا جبان وكي ماذا لكون سان لبس عبو جوغ هالكوسين حقا مرا إذا ترانزيت دوبي ينسي مرا ترانزيت دوبي كواه حقا أسعدا مكا أسعدا جدا أسعدا لدنا أسعدا حقا أسعدا ويلك لو دكتي فاري سيمبل دكتنا واسيد وكالي كونتينر كأليغا سوماليغا كاغا إيمان أيا كاغا إيمان أيا كو إيمان أيا منباسا كاغا سوديغا أيا waxaa laga yaabaa ma ogid China kaaga yimi ama wuxu kaaga yimi Korea ama wuxu kaaga yimi baabuur weey wuxu kaaga timi meel heblaayka American bay kaaga timi Germany bay kaaga timi ya Jabal Cali soo maraysa inta badan balaga yaabaa adu ma ogid Jabal Cali lacagtaas uu suntu buu ka qaadanaya wax kale kama custom hata kama qaadanay dadka alaabta keensanaya oo hadana dhoofsanaya waa free bay idin tahay buu taas bay marka ku najeen hawrihi laakin intaas waxa ka muhiimsan waxa weeye انت سوح سو ساري ادونكو كومكلا هرمرو دول بلارني ادونكو كومكلا هرمرو كومكلا تغو ولا ليال دات ربادي كليح انكزو داتكو مهم يهي الرسورسي او مهم سنبني آدم كو يهي لكن ادونكو كومكلا تغو او كومكلا هرمرو او دادنا مدي بدعوه او ميل مفاديان او بريالا مفاديان او مسوغيان xogaa yar oo heeyadii soo turto oo maanta dhan ku dirsan yihiin sida Soomaalida iyo gobolada hadda waxay isku hayaan oo lagu dagaalamaya wallahi wixii la keenay anaga waxaan la kama siin wallahi ma aratay deeqdi maxaan ku sheegaa maxay leedahay Jubaland waxaan aqsan tahay Galmudug waxaan aqsan tahay haye Puntland waxaan aqsan tahay maxaa waxaan aqsiye hadda anaga nasiibka yaga anaga beesha caalamkana waxaan ka codsanayna beesha ma aratay adduunkana waxaan ka rabnaa hada qaali adduunka iimanayna anaga waxna la kama siin ee wixii iimanay qaybtayada anaga nooma iimaanin bal isbuuya hasbunallahu wa ni'mal wakeel adduunka marka dhul weynaan ma aha ninka saaslihi wuxuu ku fadhiyaa dahabka aad aragto ku dul fadhiyaa wuxuu ku dul fadhiyaa xoolaha aad aragtay wuxuu ku dul fadhiyaa dhulka aad aragtay intuu leegi buu ku dul fadhiyaa qofka saas oranaya marka adduunku ma aha dhul barnaarin ما أها دبي جبلاند با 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 كدل وين سرتوا ما أها حاجة وحكة قلدينهن وحكة قلدينهن مال ندد با كنول مال ندد كمان نولا جوابت وعيد وكون مالنا بني آدم با جوغ فكرة هي مالنا بني آدم ما جوغ فكرة هي مال واحد جوغ هجان عرقتله أو حكة فكرة هي إنه إسقون النولا دو دل كان يدد كانوا النولا دان meeshan iyo waxa naxmadan ilaahay siiyana uu ka faa'iideysto habeen iyo maalin u fikiraya ba jooga oo umadaha kalena wax ka siiyo meelna waxa jooga meelna dad ma joogan dhig karaade waaba ku iribe dad ma joogan ku yiri marka dhul aan dad lahayn oo naxmale oo aan dad haysan dhulku kaligiis isma wado yaa Jubaland waligeed ma malab iyo naxmaha ahaato hadaan dad lahayn meeshay taagnaan isaa naxmadu meeshay iska cagaagays ama dad waa dhacaya ama qaar baa xogaa meelaha ka dafdafaya ama kuwa maaratay wax ka guranaya kuwa maaratay dhacaya xogaa waxba laga guranaya laakiin nicmadii meesha taalay ee laga yaab Afrika dhan inay ka badnaan lahayd hadaan dad haysan iyadu meesha kama dhaqaaqayso waxaan ku soo khatimayaa waan sii wada doonaa insha Allah taala hadalka laakiin waxaan hadda ku soo khatimayaa caawa kitaabkiisa Maxamed bin Raashid baan waxaan ka akhriyay wuxuu yiri aabahay Raashid bin Mashuum maktuum saddex arin saddex darsi oo ila hadda aan ku amal falo baan ka faa'iideystay buu yiri waa koow darsiga koowaad wuxuu ahaa buu yiri al mustashareen la taliyayaal wuxuu yiri iyadoon waxaan dekedahan iyo adduunkan iyo waxaan jirin ayuu aabahay wuxuu soo ururin jiray ragga ninka muhandiska ah ninka aqoonyahanka ah ninka caalimka ah ninka maaragtay muhandiska ah oo wax garanaya wax dhisa كان مارد مثقف كأه بحان إري أب وحان محاد داد كان أسو أروري نيسا وحو يري ما عندو مركا داد كعقلي غاله لا تشتو أو أرورستو عقلي غاقا بقل عقلي باد كو كردي نيسا
maalin walbana waxbaad baranaysaa buu igu yiri buur, maalin walbana waxbaad baranaysaa. Qofka hogaamiyahana aqoonta kama weynaado, laabudda inuu maalin walba wax barto. Marka dadkan waxaan u soo ururiyey, adigana aan rabaa inaad ka barato, inaad caqligooda ka faa'iidaysato. Wuxuu leeyahay marka isagoo hadalka tacliiqinaya Maxamed bin Raashid, waxaan arkay buu yiri dowlado badan oo waaweyn oo la baaba'ay la taliyayaasha xun iyo munaafiqiinta ay urursadaan ay hareerahooda dhigaan, waxay la jabeen, dowlado la jabeen oo niman madaxaho waaweynaa oo magac lahaa ay la baaba'een oo dalalkoodiina la baaba'een la taliyayaal xunxun oo munaafiqiin u ahoo nacam nacam waad sacantahay waad sacantahay u sheegaan aan wax talaa keenin. Idan kow wuxuu yiri horta la taliyayaal wanaagsan waa inuu qofka hogaamiyaha ee dhul doonaya inuu ka faa'iideeyo kana faa'iideysto waa inuu dad la taliyo aqoon leh waa inuu leeyahay. Labo wuxuu igu yiri buu yiri darsi kale oo camaliyan ii baray buu ahaaye waa inuu dhalinyarada iyo dadka la shaqaynaya dadka u wanaagsan u xushaa shaqada, shaqada la qabanayo dadka fiican ee iyaguna hogaamiyayaal ah shay walba waa inaa u xulataa. Ciidanka waa inaa hogaamiye u xulataa, beerta waa inaa hogaamiye u xulataa, badda waa inaa hogaamiye u xulataa, wadada dhismeed waa inaa hogaamiye u xulataa. Yaa ma ujeedaa? Dhinac walba. Marka wuxuu yiri maandhow qofka waa inuu isku hareereeyaa dad kafaa'a leh oo karti leh oo aqoon leh yaa oo iyaguna hogaamiyeyaal ah. Maxaa dhacay cilmiga hogaaminta dadku markay baranayaan leadershipka iyo waxay dhahaan the good leaders, dadka hogaamiyeyaasha wanaagsani waxay dhalaan hogaamiyeyaal bay dhalaan, hogaamiyaha xunina wuxuu dhalaa nacamlayaal buu dhalaa, hogaamiyeyaal ma dhalo. Dad dameerdhaan raacday ah buu dhaliyaa oo nacamlaya, laakiin ma dhalo. Maxaa dhacay? Ma jecla qof isaga ka karti badan, ka aqli badan, ka waxqabad badan inuu soo baxo hareerihiisa yimaado, ma jecla hogaamiyaha xumi tacbaanka ah. Wuxuu rabaa dad ka wada hooseeya oo ka wada liita oo madax aan soo qaadin oo nacam un wax walba yiraahda inuu hareerihiisa ay joogaan. Kaasu waa jabay, ummadiisuna way la jabtay. Qodobka saddexaadna wuxuu yiri aabahay ma jeclayn siyaasadaha iyo gelitaanka siyaasadda iyo iska daba wareegeeda iyo hadalka badan iyo waxaanka badan ma jeclayn. Wuxuu jeclaa dhaqaalaha, mashaariicda, brojektiyada, fulinteeda, arrimahaasu ka hadli jiray. Marka markii aan arrintaa weydiiyeen wuxuu igu yiri, markaan iri adduunka yaa hogaamiya, wuxuu igu yiri adduunka dadka dhaqaalaha leh baa hogaamiya. Maandhow adduunka dadka dhaqaale haysta ayaa hogaamiya, iyagaana dadka hogaaminta dhabta ahna adduunka hadaad eegtana waa saas wey. Jabaan hadda xoog buu adduunka ku hogaamiya, xoog miyuu adduunka ku hogaamiya? Dagaalkii labaad adduunka 1945 ayaa baalasha laga rifay, waana la jebiyey. Magaaladiisana atomic bank baa lagu dhiftay Hiroshima iyo Nagasaki, waana la kala diray. Qawaacid baana Maraykanku ka samaystay ilaa hadda joogtay ma garatay, oo laga ilaalinayo ciidan inuu yeesho. Muxuu adduunka sanka kaga tolay? Sanka muxuu kaga tolay? Jabaan dhaqaale iyo sanco. Jarmal sidoo kale waa la jabiyey Hitler kadib 1945, Jarmalku waa la jabiyey, dhulkaa la sameeyey, waa la fariisiyey, qawaacid baa isagana laga samaystay, askar baa military baa la dul dhigay si aan mar dambe u dhaqaaqin military u sameynin. Muxuu adduunku qabsaday? Hadda adduunku ugu taliya Jarmal dhaqaale. China ilaa dhow wadan dhow hadda 30 sano ka 40 sano ka hor wadan faqiiray ahayd, maxay adduunka hadda ku haysataa oo ay ku haysa? Muxuug iyo military adduunka ku qabsatay? May dhaqaale adduunka ku qabsatay? Dhaqaale adduunka. Marka dhaqaale iyo siyaasaddu ma kala haraan. Dhaqaalaha siyaasad fiican baa maamusha, siyaasadda xoogga iyo baawarkeeduna dhaqaaluhu ku dhisan yahay. Waxaan xusuustaa inuu yiri Dr. Mahathir, adduunku wuxuu dhegaystaa ninkii ama power leh ama dhaqaale leh, labada qofba adduunku dhegaystaa buu yiri, cid kale ma dhegaysto. Maxamed bin Raashidna wuxuu ninkan Dubay hadda xukuma wuxuu yiri adduunku wuxuu albaabadiisa u furaa qofka yaqaan waxa uu doonayo isagu. Marka waa hogaamiyaha wax laga rabo, waxa uu doonayo waa inuu yaqaanaa. Marka arrinka saddexaad wuxuu yiri wuxuu ahaa dhaqaalaha. Marka la taliyayaal wanaagsan, dad kafaa'a leh oo la adeegsado oo fiican oo karti leh,
iyo dhaqaalaha iyo kaabiyayaasha dhaqaale iyo khidmadda dadka adeegyadooda iyo noloshooda in kor loo soo qaado oo laga shaqeeyo waa saddexda arrin oo ay falsafada ku dhisan tahay buu yidhi dubay ayna meeshaan ku soo gaartay hadda inay maaragtay adduunka wax badan ay ka ciyaarto iyadoo meesha yar ee aan sheegnay ee Jubbaland waxay kusoo laban laabmaysaa 15 jeer bay kusoo laban laabmaysaa bimacnaa 15 dubay ayaa ka dhex samaysmi kara haddii caqligeeda uu yimaado ayaa Jubbaland ka dhex samaysmi kara Jubbaland keligeed waay ma cafan jubbada hoose baan dhihilaa jubbada hoose waxaa ka samaysmi kara 15 dubay model oo dubay ah oo kaleeto waa ka samaysmi kara masaax ahaan iyo dhul ahaan barwaaqo iyo khayrna jubbada hoosaa dheer caawa intaa hagaga ekaato insha allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa oo marka ku xiga aan ku dhisi doonaa war dadkiinan soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed baan la hadlayaay hadda anigu waxaan dhegaystaa yacni waxa dalkiina ka socda iyo sida ha qabaal anaga reer bani mashaqad ma yuhaar xaqiiqatan ha reer bani taasay salsi ana nimid mid baa soo sharaxay waxna ha dastuurkii lama dhamay kadale ma lama yeel doorashadii ilaa waa ila qub iyo qac waa in dhacda saan waa inay yeesha kan waxa ay ka hadlayaan dhan waa hadal mid oranaya ma maqlaysid war muwaadinkii dhul uu maro buu la'yahay wadaduu mari lahaa baan anigu samaynayaa qorshahayguna wax kale ma aha midahay war waa dhinteen dadkan soomaaliyeed way baabe'een xabadii kiniiniga ahayd bay la'yihiin cisbitaal ma leh neefsi ma leh gabadho meelay ku umusho ma leh ilmihi wuxuu cuno oo bahalka ma leh war 500,000 baa caasimada ku nool aan $1 maalintii heli karin war aniga waxaa hammiga igu haya waa dadkan noloshooda sideen kor ugu soo qaadaa war dhallinyaradan badaha gelaysa oo dalka ka qaxaysa sidee baan ugu sameeyaa shaqo ugu abuuraa ay ka shaqeeyaan qorshahaygu waa kan masaanicdaanaan dhisayaa qaabkaanaan u dhisayaa shaqo qaabkaanaan u abuurayaa sanadka u horeeya intaasoo 1000 oo shaqaale baan rabnaa inay qorshayagu yahay inay shaqeeyaan intaasoo 1000 oo kilomitir baan rabnaa inay dhismaan intaasoo waddo iyo gobol baan rabnaa dadka soomaali inay isu furmaan intaasoo cisbitaal baan rabaa inay ka dhismaano meesha indiya iyo dubay iyo kenya iyo turki lala aadayo halkanaan rabaa in lagu shubo ganacsatadeedii waa joogtaa dadka caqliga lahaa waa joogaan dakhaatiirtii waa joogaan injineeradii waa joogaan dadka soomaaliyeed waa joogaan maxaa kaa maqan hogaamin baa maqan waa hogaamin la'aan taasay la baaba'day dad aragti leh ma leh siyaasiyiin baktiyay oo naftooda iyo siyaasadooda iyo kursigooda keliya se u ilaashadaan maayna wax kale aan hammi kale aan sidin ayaa ummaddan baabi'isay iyana waa iska daba socotaa qabiir ha reer hebel ha reer hebel reer hebel la wahda reer hebel maxaa u wahdash hada reer hebel baad ka hadlaysa war reer hebel muxuu ku sii kaxyaayo miskiinka gaajad u dhimat arraada u dhimat koronto la'aana u dhimat caafimaad la'aana u dhimat cunto la'aana u dhimat shaqo la'aana u dhimat iskool la'aana u dhimat jaamacad la'aana u dhimat adduunka ka harta xaggee ku noosha anu waan yaaba xaggeen ku noolnahay adduunka kuma noolin horta anu adduunka kuma noolin baan lahay siyaasiyiinta soomaaliya hadda ka hadlaaya ee joogana adduunka kuma noola wallahi aladii laa ilaha geyro adduunka inaanay ku noolayn maba ku noolaba qarni kaley ku nool yihiin maba ku noolaba waaqicooda kama hayaa sheeko qisara qisa oo qisa la idin sheega oo aan ka akhriyay kitaabka ninkan reer dubay wuxuu yidhi qadaafi baa ila soo hadlay hay telefoon iisoo dir haa maxamed raashid haa niyo waxaan rabaa dubaydi afrika inaan ka sameeyo libya haye dubaydi afrika inaan ka sameeyo libya waxaan la u bogay waxaa dhisteen dhulka airportada maaragtay la isku dhaafayo kumanyaal diyaaradood adduun baa isku dhaafayaan maalintii waxaan rabaa halkan inaad modelka aan ka faa'iideysto adiga la faa'iideysaan haye masaasa diyaar baan waaybo baan ku yirbo waaye waxaan u diray buu yiri mudiirka maktabkayga mudiir maktabka waxay dhahaan chief of staffka oo kale ma garanaysaa chief of staffkayga baan u diray libya maamul qadaafi labadii maalmood u horeysay lama kulmin ba hoteelku ninku iska joogay kadib la kulmay markuu la kulmay buu internet buu fiirfiirinayaa oo aan waxba ka garanay oo kala socda ala kulli xaal muxuu yiri waxaan rabnaa
inaan maaragtay meeshaan ka dhigno, waxaan rabnaa inaan istimaar keensataan oo halkanaan soo maalgashataan oo waxyaalahaasu ka hadluu yiri. Calaa kulli xaal, ribootkii buu ninkii igu soo celiyay, buu riboot qoran buu ii keenay. Ribootkii qornaa oo la ii keenay, waxaan ka fahmay meesha inay iska tahay hadale, rabitaan, go'aan, aragti, khudo, qorshe. qof raba waxaan inuu ka daba tago oo dhammeeyo oo fuliyo inaanay meesha ka muuqan baa iiga muuqatay, buu yiri. Waxaan isiri, buu yiri, ninkan warkiisa hasugine adigu baltago soo hubso. Waan dhoofay, buu yiri, diyaaraddan qaatay Liibiya ka degay, Mucamar Qadaafi u tegay. Ha yeeshee, inta aanan odaga la kulmin, waxaan jeclahay buu magaalada inaan soo maro bal hortaan meelaha badanaaba markaan tagana. Waa darsi ka mid a darsiyada bani aadamku waa kala faa'iidaysta hogaaminta magaalada. waxaan jeclahay meel haddaan imaado, buu yiri, magaalada inaan soo maro. dadka Dubay tagana way ogyihiin Maxamed bin Raashid hogaamintiisa inay ka mid tahay. xafiis wasaaradeed buu iska imaanayaa isagoo marada wajiga u duuban yahay oo aan cidina kala socon. xafiiska aroortii buu imanaa halka saac subaxnimo. wasaaradda maaliyaddu imanayaa, masalan maxkamaddu imanayaa, wuxuu imanayaa meesha beledyada munishibiyada dowladda hoos wuu soo gelayaa, meeluhu iska wareegayaa. markuu soo dhammaysto tuurkiisa buu manajerka u imanaya, kii xafiiska ka maqnaa, kii laaluushka qaadanayay, kii dadka daahinayay, kii shaqada qabanayay, on the spot buu kula xisaabtamaya. markaasuu qaarna ceyrinaya, qaarna shaqada ka fariisanaya. marka waa wax uu sameeyo, way yaqaaniin dadka Dubay soo maray, way yaqaanaan. ila soomaali badan Dubay bay degan tahay, wayna xayna ku leedahay ganacsi bay ku leedahay. ummadahaas laga faa'iidaystay bay ka mid tahay, iyaguna waa ka faa'iidaystaan. wuxuu yidhi, markaan Liibiya tegey, ninkii baan u tegey, waxaan sameeyey Ilaahay amarkiis, magaaladii baan ku soo wareegay inta aanan officially iyo protocol iyo askarku daba ordays iyo wasiirku daba orday iyo waxaas taan qaan, bal keligay inaan baxo oo magaalada aan soo maro. laba qof oo kale tashkiyaan ka xista magaalada aan ku soo wareegay, Trablusti qadiimka ahayd meelahan soo maray, maxaan soo arkay, buu anu mar rabo hadhow inta qaarir beena la yeesho. waana sida madaxda badanaa oo riyada ku nool oo qusuurtooda iyo filooyinkooda waaweyn intay ku nool yihiin ummad aan ka warhayn oo shacab aan ka warhayn oo dad aan ka warhayn oo nolosha masaakiinta aan ka warhayn oo jidadka baaba'ay aan ka warhayn oo isbitaalada lagu baaba'ay aan ka warhayn oo dadku waxay ku nool yihiin aan ka warhayn, kuhuuf godad bay ku nool yihiin dadkiisu. markaasuu jaakad iyo soo qaadanaya iyo nektaay isku soo xiraya oo meelaha wareegaya oo meelaha maraya, wadkaana walaahi maxaa cidda nolosha ku nooshay iskaga tagtido dembiga maxaa u kororsanaysa. wuxuu yidhi, waa soo maray meelahan soo maray, markaan meelihii kusoo wareegay waxaan soo arkay, maxaan soo arkay magaalo aad moodo yacni adduun kaleba inay tahay, warheedhe war waddanka qaniga ah oo batrool kaleh, maxay tahay dadkan noloshoodu saan tahay, maxay tahay meelahan maaragtay korontadii iyo qashinkii isdhex yaalla, maxay tahay jidadkan baa burbursan iyo waxaan baaba'san, maxay tahay nolosha saan ah magaalada saan. wallaahi wuxuu yidhi, noloshii Dubay kontomaadkii 1960s ay ku noolayd xataa ma aanan arkin, buu kuma aanan arkin, buu yiri meesha, maxay tahay waxaas. kadibna aniga oo warbixin practically soo arkay baan u imi, ayay maxaa rabtaa, wallaahi Dubay kalaata rabaa inaan meeshaan ka sameeyo. oo calaa kulli xaal, muddaan wadwadnay, buu yiri, markii dambena waxaa noo caddaatay inaanay rabitaan iyo vision ka dambeeya aanu jirin, sheekadii markaasaan iska xirnay, buu yiri. marka waxa weeye walaalayaal, jubbada hoose Dubay waa xaafad ka mida weeye, Dubay masaaxa ahaan, khayraad ahaan, xoolo ahaan, jawi ahaan, dhul ahaan, barwaaqo ahaan, waxa weeye xaafad yar oo ka mida waaye. masaaxadana waa idiin sheegay 15 jeer bay kusoo jibaarantaa jubbada hoose keligeed gobolkaas iyo Dubay kusoo jibaarma, laakiin meelna dad baa jooga oo waa Dubay, meelna waa Soomaaliya oo dad baan joogin oo jubbada hoose ay ka mid tahay. mar kale insha allahu tacaala arrimo badan ayaan ka hadli doonaa. waana waxaan anigu yacni ka fahmay diinta, intaan ka fahmay dadka noloshooda inaan ka hadalno waaye, maxay ku nool yihiin, maxay cunaan, maxay cabbaan, maxaa caafimaadkoodu yahay, nabadgelyadoodu maxay tahay, wax kale iigu imaan maysaan diintaana taa sheegaysa. qisada qiso walba qisay leedahay. diyaaraddan hadda la yaa imaaraadka, annaga waxaa lagu hayaa
ما هو حبان قبنا كرنا وكله نك سياسي الله هذاش أنا وح محاكي شقي ساده هذا هو حقبنا إن وجد بسيه واسمه تال بسيه وضد كان نورش هذي كرو سوقاله وعافيمات كرو ذي كرو سوقاله وضد عف جد هذا مصمين وبيع هذا مصمين وكرنت هذا مصمين وعدون كجران أي قط كان وديارة أي قط هذا مصمين وضد ك هذا هرمرينين ويجي هذا كشقي سينين ويجي هذا كقيب جلينين إن هرمر كان كرو سمايان إلا ضد كل يجا سمايه ما حد كشف قيسا ما إيش هيك تد مرك ما حان كود دورتي أنا جا ما حا إيه قبتها مرك ما حا إيه قبنا إيسا ما إن ده أنكوا كورونا يا إن ده كل ما يته أنا إن ده كل إيمة تيدين أنا دتك سو ماري إن ده كل إيمة تيدين دتك نسياسي تاع خدمة بالليدين دورتي خدمة دي هدان ليدو كيلين وإن أتجريهن هو جريهن أدان جريهن أدان ما هو أتكيسن كرنه ما هو أتكيسن كرنه ما هو أتكيسن كرنه طالن سنة الله بعثت سنة سنة أنا كنت ما هو أتكيسن كرنه وإني شجع يا مقلة سيف يا عمري جست ما هو أتكيسن إنه بس كسر ماليا ما هو أتكيسن أيها أدون كي كهرين أدون نمط هذه بعد بابي إسن أجري تانك هذه بعد بابي إسن أو بلد كي يكون نريهن ماشي أدون كهرين ولان لاين صورة قلما أريكا صورة قلما مرك قصة والبا وحب الله مقا بنكره وحب الله مقا بنكر ما حدا حلقه من وين ما حدا عين ما حلو شو قام يشد ما حلقه منين قار ما وحلقه بتاعه هم ما حدا عين ما لماذا ما حاهر تاجن ما حاهر تاجن ما ضدك كسر علسان ضدك ما وشكتان ما ضدك الصوماليات بهر تاجن دول كودو إنه وح نقض نرش هذا إنه وح نقض ما الصومالي ده هر تاجن كينا بنانك كينا أنا قمنا أرك وركاس ما ديدنا سومالي كينا دحذاء ذلك صار دحذاء make them on board كل صوصار ترينك ترينك على صوصار لا تشو صوفريس هر كين مركز أنا أركن عدي دني مجرتيني وحقبسته لكن وين وضد هذا الأمر مركا وحوال قبنا كرا ولا ليال دولنا إلهي ونسي فرصتنا إلهي ونسي أدون كونه وحبوك على برتا أنا جو هذا الكوح أنا أسوي شيء ذي إياه نينك كرسي جو كفر ليه أنا جو ملهي كار كرسي إيه كأنا جو كفر يستو ملهي وحن ليه يعني وحن أنشي جاي أدو صميم وحيقتص كقى بضد كنا رشوا وحكي بدل وحكي بدل ضد كنا رشوا ذا عافيمات كذا كبدل ورم كوش شيءين كرتانا هل عسبتال مكوش شيءين كرتان والهل جد مكو شيء ينكرتان والجبل هو سئي بنادر باي سعنكر لا ما حد عيوك الحريين ضدكم ما حد عيوك الحريين أفر بغولي سنديات كيلومتر واي لماذا وانت هسو مليون أضل يكون نوشاي وكون نولان لهيد ما حد عي ما حد ارتاقين جدك إلا فليو نبت قليا لانا هرتان نبت قليا ما حد كين ويدين ما حد شقين إيسان ما حد شقين إيسان ما حد سو هذا الماء وحدونك وحال ربع عقلك الجلاية إن لي سكان ماركا تصار يالبا نسو قادي دونا ديارة دي سيالو قدس إيربورك سيالو قدس جيتك سيالو قدس إسبتالك سيالو قدس هشي سينتي دادك إسفهم كوديس محالو قدس كل يد وحوي أرمو عب أدونك نقوسمي أنا كليين كمان نولين ميل أدونك كقو أن أدونك قد حنولنا أدونك هدان قد حنولنا هنا أدونك إساقا كالفائد استه أدونك إسقى تجاربتك لقاطة دبي دان هذا أنك شاكينا يا تجاربته وحكة سوق على سنغافورة وحكة سوق على تايلاند وحكة سوق على يوروب وحكة سوق على أيرلند وحكة سوق على ملبورن وحكة سوق على فكرة بكسو فايدست بل كل يابا أن إدي شغو نقطة ده كسو حرو ديارتنا ليرا إمارياتي سكو كل جين إنتي نبضن وراء علانين هذا ديارات مركز دبي وزعتو هاجو وزعتو تركو وزعتو حجك وزعتو إمارياتس برا إمارياتس ديارات إمارياتس ليرا إمارياتس كون يسأل بقول إيشان يسديتنك أفريس ديتنك يا ما إين لهين كارير ما إين لهين ديار ما إين لهين دبي دبي ما إين لهين ديار بل أضجي راشد هاو حقوق صدي تدبتنا يد آخر كده ديار دي بريتش إيرويز أو أدون كدبلها أي أصلا ميسة بريتش إيرويز إنجليزكو
بوحك أتصلي ولا ليالو هل خد نوقف فرا دبي إنه يمادو مركز سير هذين أو دقالان في رنا استديو من سميني هل فلايت كم سمين كرنو ولا ليالو فلايت واحد ربع دبي أتكسم إنسان أو ما رتدتك جاية هندية أما جاية كويت أما جاية نص مية ما يمسو مري كرنيلة قف مركو حربا وتعني اللي قف مركو حربا يكجو أنتاي he knows what he want wuxu rabo waa yaqaan qofku qofka gaadka wuxu rabo waa inuu yaqaan wuxuu yiri waxa yiraahdeen diyaaradu isma bixinayso maxaa dhacay rakaabka aanu ka helayno dubay ka waran rakaabka dubay aan ka helayno oo raaci doona oo indii geenaaya kuma filna ma taqaan wuxuu ugu jawaabay wuxuu yiri ana bixinaya diyaarada inta ka dhiman laakiin flight ka fura flight fura marka iyagu diyaarad ma laha dubay diyaarad ma leh anaga diyaarad lahayn Soomaaliya airlines iyagu diyaarad ma lahayn wuxuu yiri fura flight ka fura laakiin wixii ka dhinaada aniga bixinaya diyaarada wixii ka dhiman ma bixinaya sidiba diyaarada lagu furay kadibna diyaarada kale oo badan ba branches ka sameystay oo flightyadoodi inay yimaadaan ay bilaabeen ka soco kadibna waxay ku tashadeen inay diyaarad sameeyaan ma taqaanaa ay ku dhimaan diyaarada Emirates waxa weeye diyaarad ma lahayn fariiq buu u diray koox buu u diray daraasiisa waxa la yiraahdaa qofka hoggaamiyahay waxa uu rabo ayuu yaqaan laakiin wax walba isagu ma yaqaan qofka hoggaamiyahay injineer maaha dhaqtar maaha pilot maaha maxaan ku sheegaa dhaqaalihan maaha laakiin wuxuu rabo wuu yaqaan airport baan rabaa dadkeedaan heli deked baan rabaa dadkeedaan heli yaa kalluunkaan rabaa in la soo saaro dadkiisaan heli dhaqaalaha raba halkan in laga abuu suuqan dadkiisan heli wuxuu rabu yaqaan marka waxa uu yaray ninkii khidmada airport sameen jiray wuxuu yiri waxaan rabaa diyaarad dubay ay leedahay in la sameeyo waxay raadiyeen bal daraasad aan ka soo sameeyno study waaye studygi soo sameeya usbuuc baan diisay soo noqday studygi uu soo celiyo studygi baa keenay waxa dhahan waa macquul in la sameeyo maxaad u baahantiin 10 مليون او دولار بان او باهناي انان بلاونو مشروعا اي شركتي فلايت كان بلا مده ايمسا او باهنتين لخ بلودان او باهنا ان فلايت كو هوري او دقاقو دور ميلودان كو بلاابينا فلايت كو دبلها وطبعا ودن غديس ما بلها ودن ما بجري غديس وا المغالو انغا مارتي اسمها اد يا غدا اد يو انترنال يو دوميستيك يو انترناشونال ما بلها دبي وا انترناشونال قليه بس دوميستيك مجرو سانو بل مجري markaas wuxuu yiri waay 10 milyan baa u baahantiin 10 milyan hal shilin kuma daraayo yiri waana ku dhaqaajisan mashruuc ko waay ilaahay idin ku dhaari marka siyaasiyiinteen oranayaan waxa ma qaban karno doorashooyinka tan hadda soo socotana ay rabaan 100 milyan inay ku kharash gareeyaan tiika horeysana 100 milyan ay ku kharash gareeyeen oo iyo kuraastooda ay ku kharash gareeyeen mo xasaay oranaysan dalba ka dhaya بقول مليون كبرن باكو بحد دورشوين كودا غوبلدا iyo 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 kuwa federaalka la yiraado it's nothing ilaahay aqli bu nasiye been yaan leeyso shil 10 مليون baa diyaaradda imaaraadka lagu bilaabay 10 مليون diyaaradda imaaraadka maanta adduunka number 1 ka 10 مليون dollars bu maxay raashid bilaab wuxuu yiri soo samay waaye maxay ku bilaabeen laba diyaaradood bay waxay ka soo kireysteen waxay ka soo kireysteen PIA ma taqaana waa Pakistan International Airlines waa shirkadaha ugu horeeya qadiimka shirkada diyaaradaha ee Pakistan leedahay PIA Pakistan International Airlines bay waxay ka soo kireysteen laba diyaaradood laba only two airplanes laba diyaaradood bay ka soo kireysteen رنجي با لغا قاداي ويلا بدلاي مغاعيدا اي رنجي اي واحد كو سميسا دم ما له ما نو بروبلم كمباني كلا كو خير شركه كلا كو خير ادون كلا كو خير استلاحات كو واحد ما لها واخ اني دقاقان او اد واخ ليدهي با مهمه شركه دي ساسي كو بلاابتي شركه دي waxay ku bilaabatay laba diyaaradood oo kira ah ma aha la iibsaday kiro waaye ya
oo laga soo iibsaday ee laga soo kireystay diyaaradda Pakistan ranjiga laga geliyay magac maxaan u bixinaa Dubai Airman u bixinaa maxaan ku sheegaa Fly Airman u bixinaa waxaan u bixinaa Emirates magac national ka qaranka bay iyagu ugu horeeyeen qolada Abu Dhabi oo siyaasadda iyagu xukunta reer Zayd annahayaan Pakistan iyaga ugu horeeyay reer Dubai magac ugu horeeyay Emirates magac Emirates ka qaateen qaranka إذن وحين نقطي ديارد قرنكا لكن دبي بس كله لما هو ذا كان فجيرة لما لها شارق جل لما لها أبو ظبي لما لها أم حنكوشة قا لما هو ذا كان تطبض إمارة ضوضو كله دبي ما لها هيدن فستمة دي وصل ما يصير لكن حيرة هذين واتاسونه ودرس كله عقلية دلقون ما ملايا من نقون يسو بابليك كامباني من نقون يسو شركة دولة دولة هذا مايا شركة برايفت أسلس على ما ملايا وحنا يرى نيجا دبي جوا عقلية دبي لقون ما ملا واس كامباني سيد شركة أوكلة طبعا لو ما ملا شركة لها خاص كأ برايفت كأي ويككفى أبديهن الدون كورت نمبر لقى أجيهي ويكشق في عينه ويكهن في عينهن إن حنكوش جاي شركة هاد دولة دولة يعني وين نك الدولة دوش قينا يا مشاركيسة بيش آخر كده وسك قاضنا يا وحن دولة باله شقق مليه واب الله بابي إنا يا مركا شركة دي وحلو ما ملي قاب يعني برايفت أهو الله ما ملي ده سنة ذاك دب سنة دولة با وحكينا يصير به ما أنت ده إن كب من أكله كل ديار ضد أي ليهن ما أنت كل ديار ضد يقول لا يدو لا هذا شركة ولا هذاي نمبر ون أدونك شهادة لو أقولي هاي أدونك ملا فلاتي هذا يتكتو يعني ضدك يا قادس وردت كان واحد يدينير يقدر بقول الله بقولكم إلهن كم داري فلات كا دبينا واحد كبحة أو لندن كل يد أبحة أما إنديا كل يد أبحة ما أنت كنتم فلات ب بإنديا أبحة سكري إنديا كل أبحة كنتم فلات ها مومباي بو سعودا هلكان شناي بو سعودا هلكان و خوسودا ما حيدرآباد بو سعودا هلكان و خوس حتى مغالوين كودي iyo dhulkoodi oo aan air india ka shaqaysan karin bay ka shaqaysteen waxa aqli lays dheer ya soomaa marka waxa oranay bani aadam ku adeeg u baahan yahay adeeg hada u sameeyso lacagtu ku keenin lacagtu ku keenin adeer haa waxa ku tashanaysa marka adiga marka adduunku isaga isku tashada isagaana wax kale faa'iideysta إلهي سبحانه وتعالى وحنا كبرينا إنه أمضان أي برارقته ولا ليال هردان ككان سوامالي هردان ككان قبي يا لدان حنحون الميلة تقول وريجيس أربان والله يابا مسكح وضع والله يابا وقول سو قرية أنيق فلان يا فلان متاجر هبل هبل بتاجر سند ورأذر ضلبان كهلينا أمضان كهل أديك مستقبل كان كهلينا قرن بان كهلينا أمض أدونك هنا النقطة كم من أفجر نمبر كم إذا أدونك هنا النقطة كهلينا أديك أنا واحد قال تاجنت أقول خوست ليس تاجنت ناقدة تاجنت كسوق ناقدة كسوق أو كفكر مستوى إمو س طلع أدرسنا س نور أدرسنا وبتكلم صوص على جيليريشن هذا ده سبع وياشان أم بلونه from today ما هنودي بدينا هنا قاب كذي سو كنا أنا كيف فكرنا؟ سني ما أنو؟ بس كحالك شقيسينو؟ أدونك أنا أجنو؟ قل انظروا ما في السماوات والأرض نور كفيرية أدونك كفيرية هسيء النور يا أدونكو يا أدونكو ساس وكلا بدشة مصالح ديسا أما عريت الدكلها ودكده هذا دو نمبر أونو تاعي إذا رفت هذا واقع سكرة سيدابا روتردام لوغا سوكاني سيدابا سنغبور لوغي سيدابا شنغهاي اوتغتي سيدابا دبي اوسو ويناتي شيغا كمان قال دونو وي ان شاء الله تعالى مغالا كستا او خيبها اه او سوماليانا وهي وشرحانتahay ان دبي كويناتو او وليبا كفيعناتو او وليبا كاي استراتيجي سنتahay بل الهان كوغو داريي حدا واحد نغلا هادليسان سياسي اهان اني دبي وولد وا انترنت دبي وولد دكد امامشي دولكا امامشو وا ايدين شيغي غوبلكا بري بري جبلان جبل هوس وكوي ياي هذا بونتلاند إنكم ما أراني أقوي يا بونتلاند ما فرت اللوجي يا فرت ما هذا اللوجي فسانا الله أرنا كاره كوا سياسيين كاره هذا أنت كاره نيجي هو ياري لوكا أديك على هاي سطو قبل كبري قبل كبري كل جس وات الضباطن كن سكوير كيلومتر وي حيبو هاستا صدحه بدأ الريد إنديا يو خليج عدن يو هاستا عرب وول عرب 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 سي بدأ عربته خليج كأدا يو هاستا إنديان أش صدح ذبا قبل سكوير هاستا مجرو أنا هين قبل كبري سوماليا مجرو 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 هذا هاستا خليج كوميان عربهم كوميان ما هست كل قد أما واحد كل يالان ميديترينيان أما واحد كل يالان ريد سي
بدا بدا عس أما واحد كويا لان بدا عربته أما واحد كويا لان خليجك صدح بد إيش يا جغرافي كذي جغرافية سين كان استراتيجي يو يه ودن كايس لا صدح بدوت وده ماذا عن هريهن يدين كده صدح بدوت هاي استيو يعني تركيا وسودو أويل بلاك سي يو بدن إسكوحي ريسا مقرانيسا أو بصفوركو خليج كالومرا ويهي وانا ميلا هاي استراتيجي كسبت إسطنبول مركا ولا ليال أدون كساسو أفكري فكر كين نكورو سوق هذا مسكح دين نكورو سوق هذا مستقبل كين نكورو سوق هذا أوبد كين يقارن كورو فكرة سياسي وصوماليا وحال وراني ميل كاردي حن ماي وحنا كامر ربو هذا هذا وحن قبطو أدو أدارو ماشي ولي قافردي ولي قابة جوب لكن وان إيمانية أفر سنة جوجية سيدي ويا حالد وان تجية أفر سنة كلام يتكلم إيمانية وان تجية حالد وسيدي وان ت وان تجي هذا أفر سنة كلامي وان تجي هذا سيدي ويا حالد هذا ريال ما قبل كانوا كم نجري كرمو خنتا إلى هنا وجع لي كم نجري كرمو كم نجري كرنو وان نقول فلان تا إنتاس كم نجري كرنو كم نجري كرنو أفر سنة كستة وقت إنه نقلهم كم نجري كرنو هذا ريال مستقبل إيه أمد ما ربنا مستقبل إيه أمد ما ربنا إلهي كبقى أو كيابة أما وحقبتها وضده وحقبتك اللهم مرانا وامي داسان إذين شغي أدون كردم أمو مرانا دات في عن أدكسو داتك سوماري داتك كفاء هذا أقوله أقول في عن كنسو هذا وحقبنا يسو داتك في عن لطشو أدين هكاكو أناتو أمد سوماريات كيقيم قلي سوصار ترينكا ترينكا سوصار ترينكا كل سوفوشو مقرت هكولو جو أنصتو يجا قبنا يا دتك سي يجا فرصة سي نظامك أوجح يجا قبنا يا يجا جنا سنا يا دت كرتيلوه دت وحيبين كروه دت أدونك فرنا يوه واقص دبي بكش قيستا سوهاف ريكا كش قيستا كيني كش قيستا ميرو بكش قيستنا يا أوفر وسامي نظام كودا خلاص نظام هوفن وسامي كربشن كلا دير والتاريخ رزاق وقل تاريخ ما تقولي كرتا war idin kaan idin la rabna ina taariikhda gashaan nimankiina madaxweynayaasha idin kaan idin la rabna wallahi inadi la ilaaha qir weynaan midna xasad u ahayn oo xumaan u ahayn laakiin waxaan ku dirayna waa qadiyad dulkan waay dalkan maxaa loo qabtay hadayna waxba qaban waa idin sheegayna wajigaana idin ka saareyna mar idin ka naxayno haba yaraate ha dhacay ilaahay baan hor istaageyna barinto ma idin ka jannada geeynaa anaga mase nar baad noo haysan idinku mise jannad noo haysan midna noo ma haysan labada ilaahay baa haya ساس درتت إني كمان كبنين رنت إني شجينا ما نقول بأفر سنة عصمنا لقلهم يو مرة من هذا الريال هران نقولهم السن إنت هسه سنة نقولهم السن 30 years 20 years of our life ما تجي كيل الكيجي بجبوبين يبغى ولي كجرا دمسك ولي فدي أي جبوبين عرور تيجي بجبوبين يبغى نطلعهين وقحطية أي جبوبين إني كان صوت كوات إني كان صوت كوات هذا نتصل هيدن وترينك إلى الصراع سنة ربعين هيدن سمي أنا ليه هيدن هل سومالي هيدن كما هرين قبل الله سفر لهيدن ذلك سفر لهيدن وضعين كيس سفر لهيدن شقين كيس سفر لهيدن ما هكذا قيبي ضدك سومالي وحكذا قيبي أم بجرين وضد وضد قرابة وضد ترسا ضد وضد طلوع مركا هذا الرجال نجد داية ده كفاية وين نجد داية إلى هم يدكون دارين نجد داية هذا الكلام ما مقل كنا عنك وحب الله ما قبنك وحال الله ما سمعين كره محل الله سمعين واي مستحيل بقى وحلاقي سمعي يدك مال أنا وحبت جرين بقى وحلاقي سمعي وأدونك كسمعي مد مد بقى نوصل قاعد دونا وأنا إذا توصل دونا هداد وحمق ليسان أو وحلاقي ليسان إنسان سمعي أو كيف إذا يست إذنك ساسان إذنك شيء جاي قبل كجبا الله حاسة إس كده وما بهني جبا الله بعد حتى ما أمرك ماش كده جنو وما بهني شبابا دحالنا حتى أباهنين جدادا أباهنين شبابا وحصادا أباهنين حمر بعضا أباهنين وحكالا أباهنين كشقي ماشي أجوكت كشقي دات كيدا نولي أدوك كلنا أفرو هكوي مالان هلا شقي بيرها بير عنتدى دات كسي مال قلي ودالا أفر أدس نبت قليل أسامي هلا قوة دي مالا أدال لقوة صوت ومرتنايا هذا واحد بريئ صار طبعاً شلنا الميرا كبر بريئ هذا الرجال وإلهي كبقى وإلهي كيابة كرسي اللي نكون هستانا كرسي جينا ما مسؤولية دي سان أقنعه ما بين اللي كي وضبع الرأي لكن أمضى عن قبطة هذا أو قبطان أنا مو سهل قفل بعدين عود عيا والسياسة دبوا واحد ينكسر دبوا أردية بين النار أركه ما هذا عيدتكو مركي درجال أرد قاله هلان أدونكو أرد قاله وح سياسة دسوا دبوا أردية ما بركي سان سو ما أركين دتك مرينك دتك إنجليز كدت تد يربع سياسة دان أرضا أو درجيو دتك كلكم مشغول سنة بقى ما بدوني يعني بهدي لي هقلنا ما مرة بوا ما هذا عي نلاش يصير حزوه هستا مركز دتك نلاش أسمية
أنا مساسا إذا لنا كرسي أنا ولي جاهي سو أدر واحد كوه هاي السنة يسا اختيارك ده كان يخدم ده ودي أديك جود لكن هذا بعد مسنت هاي الباب كسات كوس وقع شيء أفر سنة كهر سات كوس وقع شيء بعد ركعت عينك قطرتو هل كيلومتر ما هذا نوصل هل سطال ما هذا نوصلين هل شيء ما هذا نوتاجن أو مجا أو كوهر بل كيفاش شيء كلام من هنا ما ترى وحكم كوس ومرة سنة يا دولة ده مل فوق فوق على كيان حقلك كيان شرر إسكتب وريجة سياسة يوم سوق ماسوق يوم لا ما هكذا ما إنه شيء كذا ميل فوق فوق على كيانه ما إذا بيش فوق على كيان سبطالما على كيان كام عدو ما على كيان وما ودوين أوصى مثلا ما على كيان حقلك كيان ورشيد ما أوصى مثلا ما على كيان خيرات كذا أوصى صارت ما على كيان بلي هذه حوله هذه اللي قف إذا است ما على كيان حقلك كيان ميد والبواي ما لا يصير صدق دي بوقت تجا ما حقوس قرني مرك نقد هاي عيارتني مايو إلهي بخير هذه نسي نقد هاي عيارت baashaan anagu ma rabno idin kuma haysano laakiin dadka saaru dhaama umada saawna waa nadiisheen nadiilate nabaabi ise ila goorma qurbo ku noolaanayna anaga iyo arurta iyo dadka iyo dadka Soomaali ila goorma qurbo ku noolaanaya billahi aleekum naga daaya awsh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh